madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen oo safar shaqo uga maqnaa waddanka turkiga oo safar shaqo uga maqnaa waddanka turkiga maalmo ka horna ku soo laabtay magaalada caasimadda ah ee muqdisho ayaa gaaray magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay. Labada gole ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya iyo qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ayaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada baydhabo, waxaana uu warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada maamulkaasi koonfur galbeed soomaaliya. waxaana uu ka warbixiyey xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo intii uu muqdisho ku sugnaa kulamadii kala duwana uu la qaatay madaxda qaranka. Dhinaca kale, laftagareen ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin qabashada doorasho xor iyo xalaal ah, kana shaqayn doonaan sugidda amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Saa la socotaan, waxaan aadnay shirkii doorashooyinka looga hadlayay xamar ka dhacay. Sidii safarkii shirka aan u aadnay aniga wafdigeyga, dib umaana soo noqonin shaqooyin kale oo arrimo shaqo ku saabsan yaan haddana sii aadnay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa, hadduu Ilaahay dib noogu soo celiyey caasimadii kumeel gaarkeeda koonfur galbeed. Saa la socotaan, si qurux badan oo nabada iyuu noogu soo dhammaaday shirkii. Waxaa heshiis buuxo laga gaaray arrimihii doorashooyinka oo muddada dheer soo socday oo caqabadaha badan iyo taagtaagnaanta badan soo maray. Heshiis buuxo iyo is-afgarad fiican ayaa laga gaaray, waxaana la go'aansaday dalka inuu doorasho galo, doorashona la aado, waxyaalaha yaryar oo dhimana la dhammaystiro, sida ugu dhaqsaha badanna doorasho loo qabto. Heshiiskaasaa la galay, waana si fiican uu ku soo dhammaaday oo is-afgarad ah oo wanaagsan. Waxa hadda loo fadhiyo oo la sugayana waxaa weeye fulintii. Waa ogtihiin oo dadka reer koonfur galbeed iyo maamulkaba dowladda koonfur galbeedba hormuud yaan ka ahayn nabadda iyo dowladdhiska iyo isu imaatinka iyo dib u heshiisiintaba. Dadka iyo maamulka reer koonfur galbeedba waxay u ahaayeen hormuud, waxay ka ahaayeen ka qaateen kaalintii ugu horreysay, kaalintii ugu fiicnayd, kaalintii ayd ahayd. Haddana sidaasoo kalean rajaynaynaa inay ku noqoto. Marka waxaan jecelnahay insha allahu tacaala in horey loo socdo, inuu dalka doorasho galo, annaga diyaaraa nahay. Dadka reer koonfur galbeedna waa ku soo dhoweynaynaa inay qaybtooda ka qaataan. Maamulka iyo dowlad goboleedka koonfur galbeedna oo aniga aan madaxda ka ahayna waxaan ballan qaadaynaa in dalka koonfur galbeed, dowladda koonfur galbeed ee labada goobood oo doorashada lagu qabanayaba ay qabato doorasho xor iyo xalaala, amniga iyo nabadgelyadana aan si buuxdo loo qabto oo hay-adaha amniga iyo dowladdaba ay gacan buuxda ku qabtaan, doorasho feer eena la helo. Marka insha allahu safarka annaga kaasu ahaa waa nabad nimid. Haddii Ilaahay yidhaaho, howlaha annaga shaqo iyo arrimaha annagi baan qabsan doonaa. cumar guux warbaahinta city